kulankan oo ahaa mid qada sharaf ay sidoo kale soo dhoweyn ah isla markaana ay sameeyeen ururka haweenka qaranka una sameeyeen guddoomiyaha dhalinyarada soomaalida ee ku nool dalka koonfur afrika iyo sidoo kale xubno la socday ayaa waxaa maanta ka dhacday magaalada caasimada ah ee muqdisho. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka maama batuule sheekh axmed gaballe ayaa xaruntaa uga arrimiyo haweenka qaranka waxa ay soo dhoweyn ballaaran u sameeyeen dhalinyaradan, waxayna sheegeen inay yihiin haldoorro kaalin weyn ka qaatay soo dhoweyntii maalmo ka hore ay ugu sameeyeen dalka koonfur afrika. Markaasoo kooxda Golden Girls oo hoos imaada ururka haweenka qaranka ee ciyaar kubadda cagta u aadeen dalka koonfur afrika xilli ay gaareen kaba dambeysta koobkaasi. Soomaalinimada, annaga soomaalinimada waa iska wadanay, laakiin macaankeeda ma aynaan dhadhaminaynin. Laakiin waxaan dhadhaminay markaan idinkugu nimiday Cape Town oo aadna aruuriseen oo dhalinyaro badan oo waxaa nala socda wiilal iyo gabdho ah aada dhaxanta ka dugsiiseen oo aada dayaca ka ilaaliseen oo aada weliba wax kasta oo aada bini-aadan jeclaysto ama indhihiisa ama calooshiisa iyo qalbigiisaba aada noogu tabarrucdeen ood noo hurteen oo aan dareennay inaan nahay arruur ku soo hoyatay guriga aabahood iyo hooyadood oo kaleeto. Reer Cape Town annaga waxaan haysanay fikrad kale markii aan tegaynay, waxaan haysanay meel dadka lagu dilo, lagu afduubo, aan lahayn meel naxariis iyo maaragtay qurux mid naba leh. Laakiin waxaan aragnay markii aan nimiday inay tahay Cape Town meel dadka Soomaalida ay ku nool yihiin oo ay ku dhaqan yihiin oo ay ka shaqaystaan, dhibaatada ka jirta oo Soomaalida ku dhacdana ay tahay duruufaha nolosha adduunka ka jira oo meel kasta adduunka ka mid ah. Markuu qofku ku cusub yahay ama stranger ku yahay, waxaa dhibaato ku ah inuu la qabsado ama la soo dhaweeyo. Marka iyada lafteeda waad nooga waranteenoo waxaad noo sheegteen in waayahan dambe aad hesheen cudurka daawadiisa oo aan dadka Soomaaliyeed la dilin oo ay nabad ku shaqaystaan. Waxaan rajaynaynaa nabadda Ilaahay inuu idin siyaadiyo. Waxaan ognahay oo kale dhalinyarada meesha joogta iyo odayaashuba inay yihiin dad astaan u ah calanka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed. Taasaa marka annaga runtii na gelisa kalgacal gaara oo lagu kaliftay markaan annaga South Africa casuumad bay aan wafdigeen oo ku tagay. Laakiin casuumaddii maadaama ay isa soo bandhigeen qoladii sidaa warbixinta ku helay, waxaa noo buuxiyey oo na sharfay oo qurxiyey oo noo suubiyey xafladaha oo sportiga ka qayb geliyey oo wax allaale wixii ay qaban lahaayeen qoladii casuumadda noo buuxiyey ururka dhalinyarada iyo ganacsatada maxaan ku leeyahay Cape Town ee halkaa joogtay sida quruxda badan ay u soo dhaweeyeen ayaa aad iyo aadaan idinku mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenaa kusoo dhawaada caasimadda Soomaaliya Muqdisho dhalinyaradiina reer Cape Town. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan maantana inta ku kulanno, maadaama gabdhaha kale nasiib u heleen inay Cape Town idinkula kulmaan. Annaga reer Muqdisho joognayna waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka mida aan helno wiilashii oon ku soo dhaweyna halkaa. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada waa xaruntii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee hogaaminaysay Batuule Sheekh Axmed Gaballe. Waa la mahadsantihiin. Dhanka kale, dhalinyarada ayaa waxa ay si weyn kaga mahadceliyeen soo dhaweyntan loo sameeyey, waxayna sheegeen in si dhow ay ula shaqeyn doonaan haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabdhaha sharafta leh ee hogaaminayso guddoomiyaha qaranka maama Batuule Sheekh Axmed Gaballe, casuumaddii kulley in badana waxaan soo dhaweynay madax kala duwan, wasiiro iyo xildhibaano, laakiin maanta waxaa sharaf inoo ah in ay jawaab si degdeg ah ay uga bixisay guddoomiyaha qaranka haweenka Soomaaliyeed maama Batuule iyo ku-xigeenadii iyo ururadii bulshada. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee aada noogu soo dhaweyseen maanta xarunta magaalada Muqdisho. Way muhiim inoo ahayd in maama Batuule aysan si kedis ah aysan ku soo laaban. Waan jeclaan in mar hore noola soo sheego si aan roog guduudan aan ugu fidino gabdhaha qaranka ee guulaha ka soo hooyay koonfur afrika kulley waxaa ku shaqaysto dhalinyaro. Dhalinyaradana waxay u taageen inta badan qaranka,
لكن أورك هؤلاء كسيجوني أحيان أقوم هاد علينا مانتا إن مانتا إن هل كان أي نوع زمان أي نوع سودويان صدق أنا أي وجوابان إن ركبتون أو ركبتون وحاس شرف وين إنه إن أنا مانتا أنكو كلنا حرنتي إن أورك هؤلاء كقرن كسوماليات وركبتون أي إمادان أو أت سدان قرحة بدن نو سودويسان أنجا وحن جودن وحيد only in inaan gudanay hall qaran oo noo taalo inaan gudanay ahayd wax weyn ma ahan martidi in quruxda badnayd ee noo imaaday macnaha meeshaas waxaan ku soo dhaweeyay in wasiiro waxaan ku soo dhaweeyay madaxdii hore ee qaranka wali ma dhicin in wafdi ka socda Cape Town la dhaho thank you anagu مرك هذا وما سنتين والله هذا وفرحسنا هاي أصحابنا ركبتون ومرك تن أركان وكقنع دونان أنا يا ريبرس ستيف أوكر أنا يا أحمد الجوجنا أنا يا وحالنا قاضي اللي يقوله تلاقي أنا يا عني مرك رالا كيجا عبد الله عبد الله هذا نعزل ستار تي في مقدش